hay-adda tayadhoorka soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho ku qabatay kulan bulsho oo looga tashanayay xeer nidaamayaasha kale ah baaritaanka iyo xaqiijinta badacooyinka loo soo dhoofiyo dalka shaadasiinta astaamaha ama sumadaha tayada kulankan oo halku dhiggiisa u ahaa nolosha qiimaheeda sharuuc ayaana xur u yeeshay ee waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaal ka tirsan hay-adda tayadhoorka soomaaliyeed ganacsato qaar ka mid a madaxda warshadaha iyo martisharaf kale ugu horeen waxaa kulanka lagu soo bandhigay waxyaabaha ay qabato hay-adda tayadhoorka soomaaliyeed waxaa ka mid a marka waajibaadkeeda waxaa ka mid a inay sameyso halbeegyo halbeegna wax kaleeto maahan waxaa waaye baasboorkii badeecooyinka ay ku safri lahaayeen ama looga oqoonsan lahay mida midda wanaagsan iyo midda aan wanaagsaneyn ama tayada leh iyo midaan tayada lehayn wixii lagu kala saari lahaa waay marka qodob sharcigaas number labaatan iyo toddobood qodobkiisa toddobaad iyo qodobkiisa labaatan iyo toddobaad ayaa hay-adda awood u siinayo inay dejiso halbeegyo waxaa kaloo kamid a awoodaha iyo waajibaadka hay-adda inay dejiso cabiro ama metrology cabirada marka waxay noqon karaan waxaawaaye miisaanka waxaan cloorka labaatan iyo shanta kiilo ah inuu actually labaatan iyo shan kilo gram inuu yahay in kaleeto in la hubiyo sidoo kale ganacsatadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa fikrada ku darsaday sidii loo horumarin lahaa badeecooyinka dalka iyo kuwa dibada laga soo dhoofiyo waxaa dhul dalka lagu samaynayo oo hadda aad anaga noo quseynay waayo anaga laftiga anagu aadaan warshadu soomaaliya u koren sad ogtihiin waaa ka mid a certificate of confirmity oo ya laftigeed aan ka heli doono ururka standardka birowga quality maga iyo xalaal certificate sadexdaas si loo muujiyo alaash

yacnii security intey la eg aa ugu talo gasheen ugu dambeyn waxaa kulanka soo xidray agaasimaha maamulka imaaliyadda hay-adda taydhoorka soomaaliyeed cali sheekh doon cabdi isagoo kula dardaarmay ganacsatada soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan hay-adda hubinta badeecooyinka loo soo dhoofiyo dalka iyo kuwa gudaha lagu sameeyo xeerarkan aan samaynayno oo hey-addu ay samayneyso hay-addu wax yada khuseey maaha waa national isshue wy dadka ugu muhiimsan oo saldhigga u ah oo lagu fuli doono ama inay fuliyaan rabaahina waa business sectorka waaye ganacsataduna dalkan cid kastoo shaqaysa cidday u shaqayso waa ganacsatada weeyaan waa cid muhiimaddeeda la ogyahay doorkooda laog yahay waxku-oolkooda iyo macnaha ay ummadda iyo dalka u leeyihiin la og yahay weeyaan muhiimadduna waxa weeyaan see qiima loogu yeelaa waxsaaseerkeenna gudaha kasooka soo baxaya sidee baan suuqa ugu raadinaa adduunyada si fudud oo macno leh sidee baan maaragtay ugu geynaa suuqyada caalamka aan u geynaa shuruucdii iyo xeerarkii loogu talagalay in loo dajiyo sobis marka taas ka duuleysa xeerarkan la sameeyey ujeeddada labaad waxa weeyaan in waxa hadda aad sheegteen inaan idinka qaadano stagkii wuxuu habaynta iyo diyaarintu ku jiraa fulin lama gaarin wax alla waxaad sheegteen waa nowdgaraynay imbudkaas waa qaadanay dad idinka horreeyana waa ka qaadanay kuwo kale too hoo sacna waa ka qaadan doonaa waxaan ku dari doonaa xeerkan iyo regulationkan ama xeer marata nidaamiyahan hadda la wado cali aadan axmed warbaahinta dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallit keliya taabo batanka bay ku aadi kamirada q rka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faah-faahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina gelay mbiinkaaga si aada u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aada ku adeegan karto maalin kasta